waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay dadka ka shaqeeya khudaarta ay u sababeeyeen roobabka xilliga guga ka bilowday deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Faadumo Maxamuud Iido waxay ka mid tahay dadka iibiya noocyada kala duwan ee khudaarta. Waxay iga warantay saameynta ay hoos ugu dhacday khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo beledweyne. Hoos u dhaca jira anaga, hadda cambaha, yaanyada waxaas aan gadna, haddana xoogaa hoosaan u dhacnay dhiiqadii waxaas. Khudaarta haddeertaan awal horeeta 2 dooraan gadayna, haddana 1 dooraan gaduhayna, barbaroonigi iyo basbaaski iyo dhibac 6 iyo aan gaduhayna 2 dollar kiiladii. Biyaha dhanaanka iyo maaragtay webiga oo biyaha keenin. Intaasi kadib, qaar ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta ee beledweyne ayaa waxa weydiiyey qiimaha markii hore la kala siisan jiray noocyada kala duwan ee khudaarta, maadaama ay yaraatay khudaartii badneed ee laga heli jiray suuqyada beledweyne. Xoogaa roobka iyo beerihii meel baabuurta ay maraynay jiraan, xoogaa inay hoos u dhacdaa xoogaa ayaa dhici karta. Waxaan galabna maalna waa kacaysaa, maalna way maanaysaa, waa qadar Ilaahay ay ku xiran tahay. Marka suuqa ayadoo shalay rakiis ahayd, maanta haddana ay qarax noqonaysaa, haddana ayadoo haddana oo qarax noqonaysaa. Taas waxa weeye waa shahni Ilaahay qaba waayo oo ku imaanaysa. Wuxuu bini'aadamka u goyn karo ma aha, waxaas waa wax xaq Ilaahay janta xaggiis jira waay. Barbarooni shalay oo nus door lahaya birri waxaa noqonaya 1 dollar. Basbaas oo shalay maartay oo la rabin ayaa noqonaya raqiis noqonaya. Asoo haddana la rabin oo subax dambe haddana wuxuu noqonaya qaali noqonaya. Taas waxa weeyaan wax maanta uu bulaadi goy karo oo meel ku soo koobi karo ma aha. Isbaarada inagu badiyaan meeshaan, ninkii hal xabo haysa, nin xabo oo kabsar wato, canshuur ka qaadan, gaar dameer la canshuura, naagduudkeeda la canshuura, aqabad oo haysta waa kaas. Beeraha noogu imaata tafaariiqna waa ku yimina iyo jalmo iyo wax faqri. Hadda sida hore ma ahan awal kore fiicneed, laakiin hadda sheeg beerihii biyaha galeen wax kasoo baxaa male. Dhulku waa roob dhaha kore u kaceen, waayo beerihii baabuur ma kasoo baxayaan Soomaan. Beerihii ayaa laga soo bixineen, dhulkana waa roob. Waa kana khudaarta ba hadda. Markii hore qaaliye ahayd, hadda xoogaa markii soo roobku daay way iska roon tahay. Qaraha xilli roobku saan ayuu u soo yaraaday, xilliga kalena saa'id ayuu waddanku u soo galaa. Haddana micnaha waa ujeedin yaraantiiso, birmada waa ujeedin waa 4 dollar, suguntadana waa ujeedin waa 2 dollar, teersadana waa 1 dollar. Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.